Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigay xilliga uu furmayo kala fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoona la sheegay in kala fadhiga la qaban doono ama uu furmi doono 9ka bishan aynu ku guda jirno ee 2019. Kala fadhiga koobaad ayaa la filayaa in looga hadlo arrimo hore ajendihiisa ay u gudbiyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyaan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya kuwaas oo xildhibaano badan ay diyaariyeen isla markaana ay u badan tahay in noqdo qodobka koowaad ee laga hadli doono kala fadhiga baarlamaanka marka uu furmo hase yeeshee gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa u diray xildhibaanada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya warqad ogeysiin taasi oo loo sheegay in la isku yimaado in 9ka uu furmayo in kulanka baarlamaanka ayna soo xaadiraan magaalada muqdisho caasimada dalka xoghayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya buuxa ayaa ka warbixiyay warqada uu soo saaray gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Bismillaahirrahmaaniraxiim. Halkan waxaan ka akhriyaa ogeysiis ku saabsan wargelinta furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaa lagu wargelinayaa in furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole loo qorsheeyay in la furo 9ka Oktoobar oo ku beegin maalinnimo arbaca ah. Sidaa daraaddeed waxaa dhammaan xildhibaanada golaha labada golaba laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 7 Oktoobar diyaarna u noqdaan xilgudashada uga beegan kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Wada shaqayn wacan mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Salaamu alaykum.